dawladda farmaajo anigoo ah ciidanka militariga dawladda Somaliland halay hadii aad afaragal lagu soo sameeyso aad soo afaran gasho wallahi ragda iyo anoo dumara ya ayaa u dhimanaya ciidda horena u galay kalay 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 daawo KOW TV kalay daawo kalay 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 daawo KOW TV kalay daawo waa bisha dareenkay waxa weeye edo maanta waa maalin weyn waa maalin aan faraxsanahay waa maalin iftiinii baxay waa maalin aan indhaha kala qaaday markii hore waan kala qaaday laakiin maanta waan ka sii farxad badan ay hooyo waxa weeyaan maan seexanba intii wax la calankii Soomaaliland itiraafkiisiiba caalamka ku jiraan lahaa wallahi inaan seexan usrad baan iibiyaa mabaan iibinba waxaan ku qanacsanahay waddankayga wanaagsan ee hannaanka u socda iyo hab wanaagsanida ugu socdaan ayda ku qanacsanahay waana ii farxad weyn mar haddii caalamkii indhaha igu soo wada eegaya wanaag iyo sharaf iyo ictiraaf la wada doonayo caalamkii oo dhammeedda waan ku faraxsanahay intii Soomaalilandanayso oo dhan waan ku faraxsanahay hambalyo hambalyo waddankaygana maanta waxa aan ii qalmin ma doonayo inuu farageliyo madaxweynaha waddankiisiiba baabiiyey ee dadkiisii cunaya ee dhalinyartiisii jajabsaday ee dhalinyartiisii godka ku guraya kii wax garanayaba dilaya magaalada Hargeysa waxaan ugu dabaaldegannaa dowladda Ingiriiska oo taariikh badan naga dhexaysay inta dadweynaha Ingiriiska waxaan ogeysiinana waqtigay taariikhdu inaga dhexaysay reer Soomaaliland iyo Ingiriiska reer koonfureed mabaydo aqoonba waxa weeyaan dalkan Ingiriiska iyo dalkan Soomaaliland taariikh badan bay isku leeyihiin dagaalkii koowaad ee adduunka Ingiriis ma buu arag ba in koonfur nimanka reer koonfureed ee Ingiriiska ku dhadhabaya horta waxa uu leeyahay malaha taariikhda idinka lusanee taariikhda soo jireenka ee Ingiriiska iyo Soomaaliland ka dhexaysa ogaada dowladda Ingiriiskana waxaan leenahay waryaali cid ictiraafka iyaga kaaga horeyni dowladda labaad haddii aad noqoto waxa laaliya wax taariikh ah ina dhex maray oo jira ma jiro salaam barakaatu waxaan leeyahay waxa horta maanta shucuurteeda laba koobi karo waxaan ku hadlayaa garan maayaba aniga baaban jooginba waxaan leeyahay anigoo dowladda Soomaaliya horta waxaan leeyahay mid baan leeyahay waxaan leeyahay daadar maxay toolayeen maxay toolay deedinkun baa isla dawlad baa tiine anagu idin ma aragnay inaad dawlad tiin way sababta toy tahay sababta ay tahay anigu tana waan joogay tana waan tagayo waxaan ku tagay intaan yeeshay murad baan tagay waan soo arkay labadaba wallahi dawladda sheeganaysa inaanay dawlad iyo wax u dhow toona inaanay ahayn waa baba wallahi guriye laamiyadeeda sareed kaliya waxa u furan ilaa iyo meesha la yidhaahdo jidka dabka cad iyo ilaa iyo marka la joogo xamar weyne ilaa iyo meesha la yidhaahdo suuq bacaad hal wado kaliya baa u baxday saa ugu baxday waxaan leeyahay madaxweyne farmaajo awoodda Soomaaliland ugu awood sheeganaysaad leedahay anaa waa madaxweyne hagaan kugu naqanaa adeer madalkaagu talisid caarkaaga baad meelad kaga warantaa garan laada wallaahi anigu waxaan leeyahay dawladda farmaajo anigoo ah ciidanka militariga dawladda Soomaaliland waxaan leeyahay hadii aad afaragal lagu soo sameeyso aad soo afaran gasho wallaahi ragda iyo anoo dumara ya ayaa u dhimanaya jiidda horena u galaya anoo dumara ayaa jiidda hore u galaya marka waxaan leeyahay dawladda hanagu hasaamina dawladda Soomaaliland iyo madaxdeena waxaan leeyahay madaxweynaha sharafta leh dawladdeeda waxaan leeyahay sideenu dalka 30 sanadood baynu nooleynay inaan ictiraafaysan inaan dalka joogno aynu ku noolayn 30 sanadood baynu nooleyn imankana waynu noolaan doonaa 30 iyo 70 kala ka badan waynu noolaan doonaa waxaan leenahay insha Allah haddii Ilaahay ina daayo dalkeena aynu dhabar adeegno cidnayeena waxba ku darsan cidnayeena waxba u dhiiban dowladna Soomaalina ma naqaano Soomaaliland mana la yidhaahdo calanka tawxiidka leh ayaanu haysanaa aanu ku hoos noolay kaasaa noo yilinaya tawxiidka leh iyo ilaahay baa noo yilinaya marka waxaan leenahay hana la daayo hana la daayo wacigelin halkaad ka helayso KOW TV